وزير قحيين كوزارة داريمها قدها السومالي لان محمد موسى ديرية وقار كمي دو ورباهين تكولها اللي حفيز كيسا اياه مهن نقاي شعب كرية السومالي لان سيروسو دوويين قوان كي حكومة السومالي لان رشيس كولاس عاتي شركة دكدا عما مشاير دي بي وول سيدو كلانوغا سهو تشستين هذا الكيكا سو يري دولة دو ودن كاسي السوماليا ايه بارلمان كيدا وحن هالكا نمبرية قدر ايا شعبوين حرية السومالي لان meel kasto uu joogo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka maanta bannaanbaxa ballaadhan iyo taageerada ballaadhan sameeyey una muujinayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiilada iyo xisbiyada qaranka u muujinayay taageeradoodii ay taageereen ku taageerayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo go'aankii golaha wakiilada ka soo baxay ku taageerayay waan ku hambalyeynayaa aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin waxay guteen waajib qaran waxa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la kulankii iyo wadatashiga ay muxuu ahaa wada tashanayaan ay ku wada tashanayaan go'aamana ka wada muxuu ahaa ka wada qaadanayaan howlaha qaranka uu yaalla ee la wada leeyahay hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haddii ay tahay golayaasha wakiiladaba la tashiga uu sameynayo ku ammaanayaa waana ku bogaadinaya dhinaca kale wuxuu eeda kulan u jeediyey madaxweynaha dowladda waddankaasi Soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku tilmaamay midan waxba ka ogin taariikhdii la soo maray isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan doonayaa halkan inaan ka tilmaamo madaxweynaha dowladda xamar ka dhisan farmaajo waad ugu yeedhan halkan inoo soo joogsaday riddu inoo soo joogsaday isagoo doonaya inuu dagaalka rido Soomaaliland kusoo duulo taageeradii ay muujiyeen dadka reer Soomaaliland iyo heegankii ay kaleen ciidanka Soomaaliland markuu arkay uu hayn waayo kii noqday daraartii la doortay waa ogsoonayde maan filaya waxaa hareeraha ka joogay labadii madaxweyne isaga ka horreeyey af buuxa wuxuu ku yidhi dowladdii maxamed siyaad barre waxaa ku xigta taydan alla wixii u dhaxeeyey iyo burburkii lasoo maray iyo hawlihii iyo madaxweyneyaashii caleemasaarka muxuu ahaa maqaarsaarka ahaa ee ka horreeyey isba maqaarsaar buu ahaay muu eegin dalka waxaa kasoo taliyay isagii adeerkii halkuu gaarsiiyey ummadda ummaddii soomaaliyeed ee mar la odhan jiray soomaaliya wuu ogsoon yahay soomaaliland gaar ahaan wuxuu geystana wuu ogsoon yahay wuxuu yidhi aniga adeerkay waxba noomay dhaxay waa inan yar oo maalintu hura riyooday waxaan leeyahay Soomaaliland go'aamadeeda qarannimadeeda jiritaankeega ciday u daba fadhiisanaysaa ma jirta waa qaran jira Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.